afayeenka sool sanaag iyo cayn ee imaaraadka carabta faysal cali mas-uul shir jiraad ku qabtay magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn ayaa ka hadlay magacaabista uu magacaabay madaxweynaha maamulka puntland wasiiro ka soo jeeda gobollada sool sanaag iyo cayn isaga oo sheegay inaysan ku qanacsanayn wasiiradani wuxuu ku baaqay in bulshada deegaanada sool sanaag iyo cayn in ay iskugu yimaadaan shir ay kaga hadlayaan aayahooda. Horta marka hore waxaa jiray in maamulka puntland isbedel uu ku dhacay, maamul cusubna uu la wareegay loona magacaabay gobollada sool sanaag iyo cayn shan wasiir iyo adigu intaas shan wasiir dowle ama wasiir ku-xigeenno dhowr toban gaaraya. Waxaan u hayaa anigu aan oran lahaa nimankaas taa waxaan ka oranayaa ma soo dhaweynayo haddaan hayaa fayeenka gobolka gobollada sool sanaag iyo cayn laygu magacaabay 12 isimo oo dhulbahantiihii ay ii doorteen nasabkan hadda aan ku hadlayo ee fayeenka gobollada sool sanaag iyo cayn. Waxaan soo jeedin lahaa nimanka hadda la magacaabay in aanu haddaanu gobolka cayn nahay aanay noo cuntamin soona dhaweynayn sool sanaag iyo cayn. Wax hadda naga dhexeeya oo xiriir ah ma jirta ay maamulka puntland sababtu ay tahay de waxaan u arkaa dad lagu ciyaarayo, wasiirada lagu ciyaaraya ka muuqataa magacyadooda iyo masuuliyada loo magacaabay inay nooc mina ciyaaran yihiin. Taas waxay u muuqataa inay laguba ciyaarayaba oo aanay hadda dadkan ssc ka soo jeeda aanay rajo wacan ka muujin nimanka halka lagu magacaabay. Anagu haddaanu nahay gobolka sool sanaag iyo cayn, waxaanu doonaynaa markii hore oo aanu aada uga hanweynan horeyn wax la yidhaahdo tayo badan, maal badan, xoolo badan, ciidan badan ayaa ku baxay. Taasi meesha way ka baxday. Magaalada Tukaragan hadda waxaa gacanta ku haya Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa dadkan gobollada sool sanaag iyo cayn marka aan la hadlayo, gaar ahaan gobolkan hadda aan joogo dhalasha ahaanna aan ka soo jeedo, waa gobol degmooyin badan xukuma, mug weyn leh. Berigii ay dowladdii maxamed siyaad barre jiri jirtay gobolka Tukaragan wuxuu ka koobnaa 4 degmo: magaalada Buuhoodle iyo degmada Oodweyne iyo degmada Sheekh iyo Togdheer. Waxay ahayd degmada ugu inkamka badan ee cashuurta ugu badan ee gobolka Togdheer ka soo baxdo. Maantana tii weeye wayna kasii mafac badan tahay. Marka waxaan u sheegayaa dadka ku nool magaaladan Buuhoodle, hadday isima tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday bulsho tahayba, war gobolkoodan hoos ha u eegaan, waayo magaalada Buuhoodle hadda waa ku suganahay wax maamul ah oo ka jira, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama mid iyaga khaasba u ha ahaatee inaanu ka jirin. Marka haddii dekelgood isma taagan karaan baan qabaa, laakiin maamul way samaysan karaan ciddii ay doonaan markaa ay la aadi karaan. Marka cidda u dhow waa ayo, cidda u dhow waa Somaliland. Iyagu way tagaan wadada qabluga baan ka hadlayaa. In la furay waa wax wacan, nabadgelyo waa wax shay aad u qaali ah. Laakiin waxaan arkay reer Buuhoodle iyagu qabluud way tagaan, waana soo maraan. Laakiin reer Qorluud Buuhoodle ma yimaadaan, waa ku soo dhaweynaya. Waana la yahay kale sida idinma mayd wadooyinkiina loo soo maro magaaladiina loo yimaado. Ciidamadana waxaan oran lahaa iyo kuwa haddana sheegsheegana leeya waaba la qoranayaaba, warbal intaad isibadiina la tashataan oo iqaashiina la tashataan idinkoon iskii wax u qoranin, maamula-aanta ka mid tahay in qof intu ciidama cilla iskaga qorto isimkiisii iyo dhaqankiisii caqalkiisiina aanay shaqaba ku lahayn ba ogeyn nina keligii iska qoranayo. Waxaan jeclahay bulshooyinta ka soo jeeda ceegaag iyo banyaal iyo ilmo dandan dhacday maalintooda ka dhacay inaanay waqti dheer qaadanne isimana aanay la sugan iyagu nabadda qaataan, isimadoodana maqlaan haddii ayba u yimaadeen balan baa jirta la balansan yahay sabtida soo socota. Maxamed Shaqale, Somali News TV, Laascaanood.